Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka ka gadaal shir uga soo qayb galay dalka Burkina Faso. Wariyahayaga Ibrahim Guudle ayaa warkan faahfaahinaya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hoggaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Burkina Faso ayaa inta halkaasi uu joogay waxa uu kaga qayb galay kalfadhiga 15-aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelisay dowladda Burkina Faso. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa inta halkaasi uu joogay waxa uu kulamo gaar-gaara la qaatay qaar ka mid ah gudoomiyaasha baarlamaanada dowladaha Islaamka ee shirka ka qayb galayay oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Aljeeriya oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo dardargelinta xiriirka labada waddan iyo sidoo kale iskaashiga labada baarlamaan. Shalay oo ay wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka kasoo ambabaxeen garoonka diyaaradaha Wakadugu ee dalka Burkina Faso, waxaa garoonka kusoo sagootiyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Burkina Faso Alassane Baka Sakande, waxaana gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo si wadajir ah u soo ambabaxay shir jiraayid ay qabteen ay uga mahadceliyeen shacabka iyo dowladda Burkina Faso soo dhoweynta wanaagsan iyo martigelinta shirka ama kalfadhiga 15-aad ee midooda baarlamaanada dowladda Islaamka. Maanta ee wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Ibrahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.